Mudah lu sih wah sekali in misalnya dah karena kayak itu tak kontrol lalu telah kalian tak cinta serbarka sab pun ada dua orang yang terjadi ha besen kisah sila dah ama sama itu tuh syarai itu sabka AI buat apa kamu ni sesematkan Malaysia tak serbar kaya inat bes setiap usaha tu wah sab tu syarai semua ha nak semua ha kamu ni serbar kaya kamu buat risiko ini ya suatu hari lepas kita dapat tu biye lepas itu dia tu pergi tu dia Ahmad Muhammad Muhammad Silaio segala dia bawa dia ke polis bukan tu bukan lagi ni lah sangat kaya semua misalnya dulu dia biasa tu dia dah kawin Musa bin Abdi ayat bantu orang kat ini nama tak kena kau ini pun hari tu tanya dia kau susu bukan heran wahat sokong di situ tu biasa kiri jadi apa kalau begini misalnya dia dah tu ها كان هنا 20% كيلو سوكو في السنة عيدا ماذا قرأك هو العافمات اللي قلت هو وحب رشادة اللي قلت هو عن قوية الحين هو عبدية بيت مايو عن طريق الكريري 20% كيلو محب قلت يضو 2000 تن فولك قبلو قلت كريري سؤال شو دلوا واحد شاك دينا مشروع بيها كما كريسان مقالة بقولنا مشروع عاملي هل كيو كيا لا العقد بعد وامس مدر قدومي واحد س مدر وزير واحد سفي إن أن قصارك نكسبية قدرة تلك إن العقد قادو ضد كتبت كواحد قبل لو تركب العقد هي معمولة إن مساء إن حرمان ضد كتبت كعبة كلاسيسان هل كيو هو جاري إن إسلام كذي نظام كذا عنده هو Inan mungkin lagi sokre. Inan itu harum, wujud kerap boleh ya. Orang di mana kawal cipan. In harum itu cerita ini, gua lakukan ya. Ia pada kali orang terlengkap kalau lakukan kita ni lakukan. Suah sekali. Sendu besar itu, afmat kemalian itu perasa, afmat buah perasa. Iyo adi rabi bayu ye. Orang itu tadi lepas itu sudah tu dia orang mana itu harapan tu orang ayam kamu kayu buah perah iyo berah, buah kami sendiri tuan, sudah tu orang mana itu sendiri, mahaga sekali selaka, terkali waktu orang merku mana yang pun mana istiqi juga, laka itu lagi absen tu sudah tu, akhirnya berhenti, mahaga, flash tu tu bis, lih bagaimana, asal tu kuih lewa wujud kerak, buah kami sendiri tuan sudah tu sudah tu. سياسة ولا شن نمشي يسوي عظمات قومه واحد لقب الدين يسويه ورانا كم موضوع مركب مشدار وسائل المالية ده كم عظمات كم مواطنين في جمهورية الصومالي لان سؤال شيء يقول طب يسم سوق بكمين يا وحوي شغالة أو مشاة خير أو كنا ذي روا شغالة عظمات ما هو مشي يسم ميزانية ده سيوم تدوه أدينا أرنك سعيد برك سعيد برك مرنا وحو قد شاء قده مرنا وحو كيما دبد سعيد برك ما أنت ودن كينا كتشرا ومد دبدين قيين إنكو العقنا ما إنان دابعين خرشاينا هينا ما إنان بحينين وما إنان سمينين دبدون يجيني عالم كودن وكتشراك إنكو كلي ما خاصة حق أنت ذي شداك أنت ذو حسوسار كذا ويا رادس أمر كربان يدين شيء إن مركا طبعا ذي هو مثل ما كيا رادان هو قال جروبيا لكن وحين أنت بكت من جديدك جديدك بقى مشكلة نقد جديدك بدا مرايي وحللاي كونتينر ردي وحللاي مراكب السوق هذه شيء مركا له لنا وقالي كونتينر كيس ده حدكون يشين تبغول بالبرك في منشر الصين ما أنا خلاكنا علابته حمرة يمكن لاس ده حيا طبعاً مكان أنتي واسع البرد ده بدين جايني لكن تينك ينور ديري وحوي والدم هذا الصباح الكردم وحي عنا بالله صباحاً إنك وحي عنا لما صباحاً وحي عنا وحدت كلا الله صباحاً مكان حق وده مكان قال الجروب قال من دوين السوق عليه إنك وحي نقول تلاقي الله سنة درتان شيء وحي سد حدا شيء ضروري قا يدريب لي بريس كيس سكرته إن بقول كيف طبعا عشور تلاقي دم وحرجينين كا
ganacsatadu in cashuurta la dhimay ay u gudbiso macmiisha iyo shicibka. Waan iyagu aanay ku ekaanin. Mashruuca biyaha boorama waa laba ceel baa la dhisayaa, haddaan si fiican xusuusto laba ceel baa gacanta lagu hayaa. Tafaasiishna waxaad ka heli doontaa miisaaniyadda. Wasaaradda maaliyadda oo miisaaniyadeedu ay ka badan tahay shan wasaaradood. Runtii haddaad insha allah waa arki doontaan markaa wasaaradda maaliyadda isdul taagtaan, miisaaniyadda ku qoran wasaaradda maaliyadda boqolkiiba 55 haddii aan saxsanahay maaha wax shaqaba kule wasaaradda maaliyadda. Waxa weeye waa xisaabaad kale, waa kaalmooyin iyo kharashaad kale weeye, maaha wax kubaxa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay waxay saaran tahay inay maalin walba soo xirayso lacag ku dhow 1 milyan. Maalin walba 1 milyan si loo soo xereeyo waxaa loo baahan yahay tacab baa loo baahan yahay, shaqaale badan baa loo baahan yahay, gaadiid baa loo baahan yahay. La dagaalanka kontrabaanka keliya ayaa runtii wuxuu naga qaataa tacab aad iyo aad u fara badan, iyo gaadiid iyo shidaal intaba aad buu nooga qaataa. Marka hawshaa keenis wax ma taqaana ay dheer yihiin wasaaradaha kale maaha, laakiin hawsha dheeraadka ay wasaaraddu hayso ayaa runtii keenis. Miisaaniyadda caafimaadka san hore soo sheegay sanadkii waxaa loo kordhiyay 32% malmalayahay. Marka inaga oo runtii dareensan baahida caafimaad iyo xaaladda dadka adeega caafimaad bixiya xaaladooda ayay miisaaniyadda u kordhinay oo uga dhignay mataqaana arrimaha inoogu mudan. Haddii aan soo qaado iminka marka loogu daro mushaharka boqolkiiba ciidanka waxaa la siiyaa laba shay, waxaa la siiyaa raashin iyo mushahar. Raashinka qaali garoobay dabcan inaku baa bixinayno waa garaamadiisu isnimi maayaan, xaggaa uu ka kaban yahay. Xagga mushaharka boqolkiiba 20-ka aynu kordhinay marka laysu geeyo waxay imanayaan ilaa 10 milyan bay noqonayaan, ilaa 10 milyan oo dollar bay noqonayaan. Marka ciidankeenna oo badan aawadii iyo kharashkiisa oo badan aawadii ma awoodi karo hadda inaynu boqolkiiba 100 u kordhino. Haddaynu boqolkiiba 100 u kordhino waxay noqonaysaa inaynu wax ka jarro wasaaradaha kale iyo adeegyada kale ayay noqonaysaa. Sideedana runtii amniga aad bay noogu roonahay. Amnigu wuxuu qaataa miisaaniyaddeenna duuduub ahaan 36%. Wadamada xaaladoodu caadiga ay tahay amnigu kama badna 19%, waa 5-15%, halkii inaga ka yahay 36%. Hadda runtii halkaa waxaad moodaa inaan waxay nagaga baaqan dabcan baahidooda meelnaan wada buuxin, laakiin wuu dadaalay. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mar kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.